kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadaan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonnana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka maxamed cabdulaahi farmaajo oo qorshe cusub kula soo laabanaya dalka kadib safarkii kongo iyo fasiraado kala duwan oo laga bixiyey safarkiisa haddaba miyuu madaxweyne farmaajo ka tanaasulayaa tallaabooyin uu horey u qaaday معلومات دائرة او لقاه عدي اسكال هيد لعكتي شلال قوقب تيك رونكا مقدش مقدشة كانت تمدلك كينيا يشخصيات سلمة فلانة اوشاك تيملك يدها لعكتاسي ورارك انك ده مدحون ياشي هوري حسن شيخ شريف شيخ احمد يجنرال جنرال تور يوري مقدشك ودا اباب العيدان اي تلي هوري نيزة تور وعدكم إنه ان او قادي دونو تلابك رانا ويركي حالا لغو قادي وحان دين سو قد بنتو ناور بحنو تابان ايا دا فدرالك او ترسن مقالة دا مقدشو سياسيين تا معارد كاه او قيلتان كموجي سياسة دا حسوب اي بحي مدحويني فرماجو عبد الرحمن عبد الشكور أو صوب بندقي أرن أو المامي إن يتهي دان دانسي إسلامر كان أو ودو فرماجو يو دولة أو عصب وصدرتي سوماليا إيه يو آدو قلبي سنو مان تسوق غاري مقالة دا مقدشو ودا بدا سيونكو إن شاء الله وانا دهور سنينة سيغالي تبنك بيش أفرادي أبريل سنة لبكن إيو كوبي لباتن برامشك ورركة سومالي ومدان كسو قد عدوين كدالكا haddaba daawada ka qayb qaada diburiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa wa aad ku mahadsan tihiin inaad taas nala fahantaanee fadla nala faafiya wararkoo gaarsiiyii saaxiibadeenna idinkooo ku sheergaraynaya baraha bulshada mahadsanidiin aynu ku bilowno wararkeenna madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo xalay gaaray magaalada kinshaasa ee dalkaasi kongo ayaa waxa ay warar kala duwan ka soo baxayeen safarkiisa madaxweyne farmaajo ayaa la sheegay in dalka uu dib ugu soo laaban doono laba cisho kadib isagoo oo la soo laabanayo qorshayaal cusub waxaa la sheegay in madaxweyne farmaajo uu taageero ka raadinayo dalalka afrika gaar ahaan muddo kordhintii loo sameeyey ee dowladdiisa federaalka ah وحال الشيء، إن مدحونا فرماج أوسيدو كلا درال أو, أو أفريقيا أنا سيمري دونا مركو كتجو درال كاشيو كونغو، ان أنت وراك كلا دوانا بحيان سفر كيساوي أجد كبع أيه وراك غروحي تماما يعني إن هالكاشيو تجسيدي ووذا هذا الولاية شو مدحونا كين يأهورو كين يتعب. madaxweyne farmaajo waxaa la sheegay in uu qaadan doono tallaabooyin ka gedisan kuwii uu horey u qaatay islamaraantana uu qorsho cusub ee kula soo laaban doono magaalada caasimadda ee muqdisho in kastoo aan si rasmi a loo ogeyn amaba aan loo xaqiijin karin qorshayaasha cusub ee madaxweyne farmaajo uu la imaan doono ayaa haddana wararku waxay sheegayaan in madaxweyne farmaajo uu cadaadis saari doono siyaasiyiinta mucaaradka ah oo markii horeba qayladhaan xoogle ka muujinayey madaxweynaha soomaaliya safar kiisan ayaa siyaasiyiinta mucaaradkaah siyaabooyin kala duwan ay uga warbixiyeen iyadoo dhammaantood ay ku dhaliileen in madaxweynaha waddanka uu ka tago iyadoo xaaladdan adag ee dalka uu marayo waxaana isusoo taraya dhaliilaha kala duwan ee loo jeedinayo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo haddaba waddanka uu sii gaaro madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oowararkuba ay sidaasi sheegayaan wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa inshaa allah eedhinaca kalena ee magaalada muqdisho haddii aynu eegno waxaa a la helay eamaba ay faahfaahino ka soo baxayaan ciddii lahayd ee lacagtii shalay lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee muqdisho kana timid dalkaasi kenya oo dowladda federaalk ee somaaliya ay iyadu soo bandhigtay in kastoo lacagtaasi markii hore loo malaynaya in loo waday xubnaha ee siyaasiyinta mucaaradka ah wararka laga helayo garoonka diyaaradaha aadan cadde ayaa sheegaya in lacagtii shalay booliiska ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ay lahayd gabar ganacsato a oo lagu magacaabo saabiriin cabdiqaadir isxaaq ehelada gabadha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gabadha ay kenya uga ganacsato dahab waxaana gabadha saaka ay soo gaartay magaalada muqdisho iyadoo ku sugan iminka saldhiga booliiska garoonka diyaaradaha booliiska ayaana gabadha halkaasi su'aalo ku weydiinayo sidoo kalena warbixin uga qoraya gabadha ayaa sheeganaysa in lacagteeda ay dhammeed ilaa iyo hal milyan oo dollar halka lacagta shalay booliiska ay soo bandhigeen ay qiyaas ahaan ay u muuqatay inta udhexaysa qoon kunilyoade bqooo kun oo dollarka maraykanka ah in kastoo aanu booliis ku sheegin cadadka lacagta ay qabteen lacagta shalay lagu qabtay garoonka diyaaradaha waxaa waday amaba waday nin ay gabadha u soo dhiibtay lacagta waxaana baaritaankii shalay ciidamadu ku sameeyeen ninka waday u u sheegay inay leedahay gabar ganacsataa waxaana xihiir telefoon oo dhex maray gabadha iyo boliiska laga codsaday inay la timaado cadaymaha muujinaya in lacagtaasi ay leedahay taliyaha boliiska ee soomaaliya jenaraal ee xijaar ayaa shalay waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ee saldhigga garoonka diyaaradaha ay gacanta ku dhigeen lacag si sharci-daraa dalka ku soo gashay oo ka timid dalkaasi kenya waxaa xusid mudan in ganacsatada soomaaliyeed ay lacago kaasha ee ku qaataan boorsooyinka iyagoo isticmaalaya diyuuradaha kala duwan ee kusoo dega amaba ee

او لغو داري جنرال توريار مقدشو وحا ايكا ودان اباب العيدان حل تليه هور اي نيزة توريار إنه وعدكو قاد دونو تلابا كرنا ويركي حال لغو قادي حد با اي وحا دولاد فدرال كي سومالي إنه ان اي لومين اي سحافة كا ترسن مقالاد مقدشو ما داما نحافة ها شير كولي اي مرنايو او كا كالترسن دقموين كا عبدا عسيس ay ku sugan yihiin ciidamo aada u fara badan oo aan taageersanayn amaba aan taabacsanayn dowladda federaalka ah ee soomaaliya waxaa ee lagu soo warramayaa in xaafadda marinaayo ee degmada cabdicasiis ee gobolka banaadir oo uu degay dhowaan madaxweynihii hore ee dalka xasan sheikh islamar ahaantana halkaasi uu horey u deganaa ee senatar muuse suudi halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq ay wadaan madaxweynayaashii hore ee dalka iyo genaral tuuryare oo xalayto lagu rasaaseeyey ee isgoyska mirinaayo ee degmada cabdicasiis ee gobolka banaadir waxa uu sheegay e taliyihii hore ee nabadsugidda cabdiraxmaan turyare in tallaabo cad uu qaadi doono haddii dowladda federaalk ee soomaaliya ay arinkaasi ee jawaab cad ka bixinin muqdisho ayaana laga dareemaya dhiilo colaadeed haddaba waxaynu si kooban u eegeynaa dowladda federaalk ee soomaaliya oo luminaysaa xaafado ee ka tirsan magaalada caasimadda ee muqdisho oo ciidamo aada u fara badan ee lasoo dhoobay مجال هذا مقدسه معلمه قدم بأي حالات عكرنان أورين على سياسة ضع وحيث يا وحي صوت إن قيبة كم إذا حافظ إن كتر سن مجال أي كبح عن الدولة دا يذو أي سكوف في ديان عيد متابع سن ميدو جمر الشحين تأيتليه هراء عيد قبل كبنادر بوليس كصادق جون muddo kororsiga labada sano uu ku dhawaaqay ee baarlamaanka soomaaliya gaar ahaan golihiisa shacabka ayaa waxa ay keentay in xaaladda ay cakirnaanto islamar haantana ee qaar ka mid a degmooyinka gobolka banaadir ciidamo aan taabacsanayn dowladda ay fariisimo ka samaystaan degmooyinka kaaraan cabdicasiis iyo hodan ayaa waxaa inta badan ku sugan ciidamo kala taabacsan madaxweynayaashii hore ee dalka senator muuse sodi iyo saadiq joon kuwaasi oo ka hor istaagay ciidamada dowladda in ay u soo gudbaan waxaana isgoysyada gdegmooyinkaasi ku sugan ciidamo ku hubaysan gaadiidka dagaalka oo taabacsan xasan sheikh iyo muuse suudi si la mid a ee saadik jon e magaalada muqdisho ayaa xaaladdeedu waxa ay imika muujinaysaa ee saansaan colaadeed iyo iskudhacyo ciidan oo iska soo hor jeeda iyadoo xalay a ahayd markii ciidamo ka tirsan dowladda ay rasaas ku fureen gaadiid uu la socday taliyihii hore ee nise jenaraal cabdiraxmaan tuuryare أو وكبت بعد رساستها سحل وكسو قد بي اقل ايضا مدى الدولة دا كا قسو قناعين لنا عدق مدى عبد العسيس او قبل كبنادر وحق ونشا قي تور ياري ان اسكو داي قاسيو او ها اسكو داي لدون ايي ان اساقا لقو قاريتيو سياسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي او كم داو حبناه ميدو قم رشحين تم عارض كا اياسي اذاكا قا هالي فالكي حالة لقو رساسية ليه هوري ان باتسو جدا قرن كا الرحمن توري ياري مرك هراء عبد الرحمن عبد الشكور أي عم باري ويركاس الوقعة ايه ذي تور يري أو كم إذا حبناها ايه عارض كأ ايه لين عكلا عبد الرحمن عبد أي وحو شع ايه أي عدين أتحدان دانسج أي ودان ايه مدحوينها دولة فدرة الكا الصومالية ايه يكوح ايه دي سيدا أو هذا الكود جيب سك هذا الكاني أي وحو كسو هذه ايه يدو ايه حليت عبد الرحمن تور يري كبد رساس أي عدم ايه دولة فدرة الكا الصومالية ايه كفرين gaarigii uu la socday oo marayay isgoyska marinaayo oo ku yaala degmada cabdicasiis ee gobolka banaadir arintaasi oo xiisad fara badan ka dhalisay magaalada muqdisho ugu dambeyntiena caasimadda soomaaliya ee muqdisho waxaa soo gaaray maanta ciidamo hor leh oo ka mid noqonaya kuwa nabad ilaalinta midooda afrika ee amisom ee ka howlgala dalkeenna kuwaasi oo ay soo dirtay dowladda nigeria ciidamadan oo ah kuwo booliis ah oo gaaraya ilaa iyo qo waxay u badan yihiin saraakiil kuwaasi oo soo qaatay tobabar la xihiira howlgalka nabad ilaalinta sida uu sheegay isuduwaha ee howlaha booliiska amisom daniel ali soddon ka mid ah ciidamadan waxa ay muddo hal sanaa ka howlgeli doonaan gudaha magaalada beledweyne halka qeybta soo hartayna ay ka howlgeli doonaan magaalada muqdisho sidoo kale isuduwaha ayaa hadalkiisa kusii daray intaasi in ciidamadan ay ka shaqeyn doonaan xoojinta nabadgelyada islamarkaana ay ka howlgeli doonaan amaba ay la howlgeli doonaan booliskasoma sikastabaahaatesaraakiishan ka socda dowlada nigeria ee ku biiraya howlgalka amisom ayaa imaatinkooda wuxuu kusoo aadaya xili xasaasi ah oo ay soomaaliya ku jirto marxalad adag oo siyaasadeed taasi oo ka dhalatay ismariwaaga ka taagan dooraooyinainkastoo dowlada federaalk ee somaalia muddo kordhin laba sana ah loo sameeye qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena tan iyo warkaan war lamid a inta aynu dib uga kulmi doonno sidaas iyo nabadgelyo